ورور كدالييرة دا متدوعين تاية هانسوري مقالة دا عيري قابيه حرونتو قبل كسناج ايا شركة دا اللير كي يسيبكو كوري جي قلب لغو يفتي من ايا مقالة دا عيري قابو وحانا قلب كاسيكا قدومي ماريها شركة دا سبكو جامع جبوتاوي يساقونا سيدو كلا برنامج كان كو تلمامي متسيبوين لوغو باهنا وحانا ودالييرة دا هانسور كو بغاديه اني حال كاسيكا سيوادان حولها متدوع نما دا اي ودان وحانا وقور انتي حال كاسيكا هادلي هدي عنو نهاي ان ارور كدالييرة دا هانسور وحانو ماانتا كو ريجينينا شركة دا اللير كاسيبكو لامبادو تيرادو دولان تهاي لبيو تبن قلوب ومي ديبا تهاي boqol iyo konton waad taas aanu kaga qayb qaadan doono iftiiminta bilicda magaalada Ceeri Gaabo shirkada Leerka SFCO waxaan ugu mahadcelinaynaa ka qayb qaadashada iftiiminta bilicda magaalada Ceeri Gaabo waxaan isla qaadanay kulankii koowaad goobta laga bilaabayo wajiga koowaad ay noqon doonto goobaha danta guud ee dhaqtarka ilaa iyo siirooga waxaan kala mahadnaqayaa gudoomiyaha maareeyaha shirkada Master Chama oo halkan nagala wareegaya gulubada waxaan kala mahadnaqayaa dhalinyarada garbaha ka fadhiday aan isku ururkanahay aan iska soo shaqeynay soo qaadista iyo diyaarinta barnaamijkan wareejinta aan ku wareejinayno shirkada Sibco iftiiminta magaalada Ceeri Gaabo runtii kolay dhalinyaro fara badan baa ka soo shaqeysay ururka Hansoor oo runtii u heegan mar walba inuu maareeyo yaani bulshadiisa iyo dadkiisa waxa weeyaan wax la qabto ayaan maartay aan u mahadcelinayaa inta ka dib maanta waxaan ku rajaynaynaa shirkada Sabco 12 group oo runtii ah maartay Facebook koobaad magaalada Ceeri Gaabo lagu xiri lahaa waxaan aad ugu mahadcelinayaa dhamaan intii ka soo shaqeysay haday tahay ururka Hansoor iyo haday tahay dhalinyarada kale gobolka Sanaag oo runtii u heelan sidii magaaladoodu u ifilahayd magaalooyinka kalena ay maartay tartami lahayd shirkada Sabco iyaduna runtii yani mar walba u taagan inay maartay yani gobolkeeda hadii wax loo qabanayo inay la qabato hadii iftiimin la wado inay la iftiimiso hadii wax kale la wadana waxa weeye mar walba u taagan yana aad baan ugu mahadcelinaynaa dadweynaha reer Ceeri Gaabo waxaan leeyahay runtii kolay iftiiminta waa tahay oo timi marka insha Allah waxa weeye halka waxaan marinayaa inay ilaashadaan oo dhaqaaleystaan oo runtii waxa weeyaan waxyaabaha khatarta gelinaya ay ka ilaaliyaan waayo waxa weeye waxaani waxyaabo fara badan baa lacag fara badan baa ku baxday waxyaabo fara badan baa maars yacni rafaad badan baa loo soo maray de markaa waxa weeyaan seen gobolada kale uga tartano waxaan dadweynaha reer Ceeri Gaabo ku boorinayaa inay maars yacni ilaashadaan wuxuudan waayo waxaan waxa weeye waxii magaaladooda u ifinayay magaaladooda maars yacni bilicda u soo saarayay yana insha Allah intaasan ku boorinayaa maar raxiim maanta waxaan halkan ku rajaynaynaa shirkada Leerka Sabco agab noqon doona ama meel weyn ka buuxin doona ka gobol ahaan iyo ka iftiiminta ahaan runtii magaalada Ceeri Gaabo markii hore waxa la oran jiray magaalada habeenkii waqtiyada dambe oo kale qofka soo gala ama yimaada wuxuu arki jiray mugdi fara badan laakiin maanta dhalinyaradan quruxda badan maanta waxay soo kordhiyeen qalabkan aad baan uga mahadcelinaynaa ururka Hansoor oo ah urur inta badan ka qayb qaata horumarka magaalada maantana mashruucii ugu ballaarnaa magaalada oo iftiimin abaad wadaan horena wax badan baa soo qabateen mar labaad waxaan mahadnaqayaa maareeyaha shirkada iyo shirkadaba Leerka Ceeri Gaabo sida wanaagsan ee dhegeysiga leh ee intii cishe aan joognay ama lagu soo noqonayay runtii maareeyuhu wax badan u dhegeysanayay dhankiisa maareeyaha shirkada Leerka Ceeri Gaabo ayaa oo halkaasi ka hadlaya si ballaaran ugu mahadceliyay dhalinyaradan mutadawiciinta maanta ay taariikhdu tahay bishii lixaad 12-keedii maalin salaasa waxaanu halkan kaga gudoomayaa dhalinyarada ururka dhalinyarada ee Hansoor qalab kii lagu shidi lahaa qayb ka mid ah dhakhtarka ilaa iyo magaalada sanadka dheer oo runtii oo isku xira shaaraca isku xidha shacabka iyo magaalada isku soo xira oo runtii khataro badan habeenkii leh inaanu kala shaqeyno dhalinyarada